magaalada Baran ee Sanaagbari waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore oo taagan tartanka xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Sanaag isla markaasina ka sharaxay xisbiga muxaafidka ee kulmiye xildhibaanka waxa duuleedka magaalada Baran ku soo dhaweeyay xubno isugu jira mas'uuliyiinta degmada Baran xildhibaano uqaal madax dhaqameed bahda ciyaaraha degmada Baran haween iyo shacab weyn kale oo tira badan kadib markii xildhibaan Cabdiraxmaan Doore goobta soo dhaweynta soo gaaray waxa uu mid mid u gacan qaaday mas'uuliyiinta iyo shacabweynaha uu taagnaa soo dhaweyntiisa intaasii kadibna waxa xildhibaan Cabdiraxmaan Doore loo soo galbiyay gudaha magaalada Baran waxana ugu horeyn ba halkaas ka hadlay maayirka degmada Baran madax dhaqameed haween dhalinyaro iyo shacabweyna kale kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhaweeyay xildhibaanka soo dhaweyna sharaxadeeda yar welcome baan leenahay ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Baran ee degmada Baran ku soo dhawow musharax si wanaagsan baan ugu soo dhaweynaa waan musharaxiinta dabayar oo mutacallimiinta oo farakhtiriska waanu doonayno welcome baan leenahay xildhibaan Cabdi Doore oo ka sharaxan sulxaagibka kulmiye si cad oo bareera ah iyo soo dhaweynta qiimaha badan oo aan loo kala hadhin oo aad iyo aad magaalada aanu kala hadhin halkaanu ka cadeynaa inuu ka soo sharaxan yahay uu gobolkiisa yimi aanu ballan qaadayno halka in loogu codeeyo horso ballan ma aha socod kama siino anta ku soo dhaweynay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Doore oo socdaal nagaga yimi xagga ceergaabo wuxuu yimi magaaladiisii Cabdiraxmaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga kulmiye xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore ayaa halkaas uga mahad celiyay mas'uuliyiinta iyo shacabweynaha ku soo dhaweeyay degmada Baran ee gobolka Sanaag ilaahayba mahadays kale mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka kala gedisan ee degmada Baran qaybaheeda kala duwan isboorti dhalinyaro haween odayaal iyo madaxba kulli halkan waxaan maanta u imi waa magaaladeedii waa gobolkaygii waa degmadeedii waa dadkaygii waa shacabkaygii maadaama aan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta u loolamaya golaha wakiilada ee Soomaaliland doonayeena inuu noqdo qof matala deegaankan iyo gobolkanba halkan waxaan u imi waa wacyigelin iswaraysi isxoog waraysi iyo inaan qaybaha kale bulshada oo dhan la kulmo gaar ahaan iyo guud ahaanba geesta kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxa uu komishanka qaranka Soomaaliland ugu baaqay in diiwaangelinta ay gaarsiiyaan degmada Baran si ay shacabku u doortaan cidda ay rabaan halkan waxaan farin uga diraya qolada komishanka oo ceere gaaba soo dhaafila mowjicada komishan u yihiin halkii ay dadka diiwaangelinta ka sameyn lahaayeen weli may soo gaarin waxaan ugu baaqaynaa inay halkan soo gaaraan halkan waa nabad dalku waa nabad dadkuna waa nabad runtiina waxaanu doonaynaa in dadkan la soo gaarsiisay codkooda ciday u baahan yihiin iyo xuquuqdoodaba ay ugu codayaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Ceergaabo.